iyadoo ay bilihii u dambeeyay ay abaar ba'an ka jirtay gobolka Sanaag ayaa waxa maanta xarunta maamulka gobolka Sanaag kulan lagaga arinsanayo xaaladda abaareed ee ka sii dareysa ku yeeshay gudida gurmadka abaaraha ee gobolka Sanaag masuuliyiinta maamulka gobolka iyo kuwa degmada Ceer Gaabo badiba madax dhaqameedka gobolka Sanaag iyo culimada gobolka ugu horeyna waxa halkaasii ka hadlay Jamaal Ahmed Ducaale Saciid Cabdalle Guuleed iyo Xasan Ahmed Cabdalle oo ka tirsan gudida gurmadka abaaraha ee gobolka Sanaag waxayna ka warbixiyeen xaaladda abaar iyo sidii loogu gurman lahaa dadka biyalaanta iyo baadlaanta halista ugu jira inay dhintaan inaynu ilaahay u naqanno inaynu ilaahay dunubteenna u qoranno u qiranno inaynu ilaahay gacmaha u taagno inagoo dambigeenna qirannay oo ilaahay u qirnay aynu ilaahay toobad dhaba u celinno oo mid aynu dhab ah u celinno oo mid runa aynu u celinno oo qalbi saafiya oo wanaagsan ilaahay aynu ku barino ayaa walaalaha loo baahan yahay waxay maraysaa dadkii inay oon u dhintaan waxay maraysaa dadkii inay baahi kale ay u dhintaan waxay maraysaa dadkii inay sidii wax uustay markay xageenna waxba ka waayeen oo xageenna ay soo eegayeen oo islahaayeen gudiyo iyo abaaro iyo dawlad iyo cid iyo waxba xagga ay ka jira booyaduna ay eegayeen kuwii biyalaantu haysay kuwii ay baadla'aantu haysayna bal wuxuun baada ay eegayeen intaa markii la waayay dadkii inay aamusaan oo ay yiraahdaan afkiibaa juuqda gabay marka hore inaynu ilaahay u noqonno roobdoon la sameeyo maamulka gobolka ka warbixin doona qaran iyo xukuumadda waxaanu faraynaa gobolku waxa xaqiiq ah in uu yahay gobolka marka la yiraahdo Soomaaliland gobolka abaartu gobolka ugu balaarna waa yahay gobolka abaartu ugu baahi badantayna waa ta waa kala fog yahay dib badan baa ka jirta xaaladdu hadda waxay maraysaa in yaani aan dunyo lagu tashanay qaar ka mid ah madax dhaqameedka gobolka Sanaag ayaa iyaguna dhankooda ka hadlay heerka abaartu marayso baaqna u diray xukuumadda Soomaaliland baahidina waa korodho abaarti halkeedii waa ka tib waxaa la shubayaan anigu waxaan qaba haddaan ninka halkiis wax loogu geeyo halkuu ku imanayaa dhiman waay horu dhiman waay halkuu imanayaa ku haystu ka qaadaya xaqiiqdu sawu haddaan halkiis loogu geeyo wax waa dhimanayaa intayga waanta waxaan ogaahay anigu ninkii ugu xoolo badnaa oo ugu adhiga badnaa baa ugu geeri badan anigu hadda ilaa lix qof baa lay sheego dhintay gabagabadiina maayir ku-xigeenka degmada Ceer Gaabo Saalax Ismaaciil Cabaase iyo barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag Naaleye Sheekh Axmed ayaa halkaasi ka soo jeediyey ilaahay dartii saddex cisho loo soomo kadibna salaad roobdoona la tukado oo reer Sanaaga ama ummadda islaamkaaba ahow maanta ummadda u soo gurmada ayaa leenahay waxaynu u baahannahay inaynu salaadii tukanno roobdoonta ahayd waxaynu u baahannahay inaynu soonno waxaynu u baahannahay inaynu shuruudaha ay leedahay aynu gudanno waxaanu leenahay mudan madaxweyne adiga iyo xukuumaddaadu bal ummadda wixii haddii aad ku haysaan dee u soo dedejiya sabtida ayaynu ka bilaabaynaa soonta saddexdii cashe soonta ahaa saddexdaa casho marka la soomo maalinta afraadna salaadii ayaa la tukanayaa haddii ilaahay yiraahdo culimmada masaajidaduna way joogaan berrito salaada jimco uga baaqa abaarta lagaga hadlo masaajidada dadku inay ilaahay baryaan ducada ilaahay loo ikhlaas yeelo gobolka oo dhanna waan ugu baaqaynaa inay roobdoonta laga tukado si kastaba ha ahaatee abaarta ka jirta gobolka Sanaag ayaa marba marka ka dambaysa kasii daraysa iyadoo dad badani halis ugu jiraan inay u dhintaan gaajo iyo harraad cabdiraxmaan axmed ilsar star tv magaalada Ceer Gaabo